بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. وحين بلاب إن غزوة بني المصطلق أما غزوة المريسيع دقال كيو نبي عليه الصلاة والسلام كو قاضي نما كان لدى غير بني المصطلق كتبت قاركون ما إذا دان غزوة دي غير غزوة المريسيع. مريسيع وعيل كي كعب جرين أما وميشي دقان كولها هاي مصطلق نوى بن المصطلق نوى قبيلك فبن المصطلق وقبيلك ترسن خزاعة وأزدين تي يماندا وحيدك ترين قديد يا عصفان انت ورد حيسة على ذا دوام مكة هي مدينة تتكون حية أي دك ترين ما المكة إلا بغلية لبطن كيلومتر وشرته أي قديد خط على عصفان تنا إلا سديتن كيلومتر معنى ده حوية مكة عفرتن كيلومتر وانت عصية ayuu reerkani degi jiray aan iyadoo khuzaa qabiilkan weynay ka tirsan yihiin dhamaantood bay markii hore ahaayeen dad degan Makkah iyo Madiina dhexdooda aan waxaanay ahaan jireen fil jahiliya khuzaa'ada tan inay man xidid wadaag la la quraysh gaar ahaan reerkii Nabii ka dhashay alayhi salaatu wasalaam aan waxaanay inta badan ahaan jireen dad muslimiin la ah muslimiinta oo wax dhibaato iyo dagaal ka dhaxeynin ربما مركن دبر وحيابو قصي دحين وين أنا يكتر سنيدا قبيلهان وحي وداق شرين أوصي خزرج أوصي خزرج وحي سوي ما دنا ضيق الله إذا عمر ابن عامر ووجا لبعض أوصي خزرج بن المصطلق نوا ووجا أفراد يعني قال سي مركان قبيلهان أي وداق شرين وحنا شرار أنتي تحالفات يجي يكد حيبا نركرنا قريش ما دام جد كان يمر كذي وحكى له قردنا يعان قاهد والرير كي ودحده دكيا ليس سنم كلا إذا ضمنا ومنات ثالثة الأخرى كي له قرافة المامة سنم كاسميش كي الله يدقنا يه انت بدنا ما كي ودوائي اندقان هان ان ما دام السنم كان نميش كي الله قريش نحدي دوان اكسني وحانا إلا لهايين اسلام كفافستي سكوما بضنين واغا هراء نما كان سرر بر المصطلق لا يدهدو ان لكن موقف يقوه الرياء على ذات قبيل كان يسلام قد احمرا وحنبو يمي دقال كي وحد اي كمي دهايين دكي احابشتا هاي صور راعي ان قريش دقال كاسي كسو قيب قلبي هاي واتينو لنا دقال كاسي وحيابوه الصبابي رادتو كتكي وحا كمي دها أعرابتي أمني منكي قبائل كي ريرميقا هاو حوغا هنقريكا قلي إن مدينة إيو تمرتيد اللي ويريري كراما مسلمين تلسو ويريري كرا إن مكاوح لدى قبيل كان سيدا قبائل كالابا وحوغا هنقريوغا قلقلي وحيسكود ديان يغونا إني ويرار سو قادان مركا وربا نبيغا سو قاديبا لدى عليه الصلاة والسلام إنكي لورن جري الحارث ابن أبي الضرار وحقا عيدنا إيه هبية وحسكو أروري قبائل كاولو دوية وحسنة نسو أروري ورابو دو لما دين السمائيو اندبتنا وحي علماء تاريخ شاقا النبي عليه الصلاة والسلام وحو صادرين عينا أما نم بصاصة ووصو عند عندايا وصحابي اللو رجري بريدة ابن الحصيب لا سلمي ايالا صادري بالي دابل لمن كاي احواشو دين سو اغاقو waanu u yimi dabeetana waxaanu soo ogaaday inay ku tala jiraan inay Madiina u soo weerar tagaan si kastaa ay Nabigu (alayhi salaatu wasalaam) xalaydaada bishii Shacbaan sanadkii shanaad ee Hijriyada laba habeen markay ka tagtay Shacbaan yaani Shacbaan oo laba jirta ayuu Nabigu (alayhi salaatu wasalaam) soo bilaabay weerarkan oo xagga kan u soo kacay waa sida raajixa uu sheekhu sheegaya yaani culimadu waa isku yara khilaafsan yihiin sanadkay dhacday sanadkii shanaad bay dhacday mise sanadkii lixaad bay dhacday wallahu aclam waxaa raajixa mooday inay sanadkii shanaad dhacday weliba inay dhacday ghazwatu khandaq horteed sababtuna waxa weeyaan ghazwatu khandaq waxaynu leenahay horteed dadka qaswada tan iyo muranadi ka dhashay ka qayb galay waxaynu ka arki doonaa inuu kamid yahay Sa'd ibn Mu'ad. Sa'd ibn Mu'adna waxa macruuf oo la isku wada waafaqsay reer Banu Qurayda markii uu xukumay kadib inuu shahiido mise geeriyooday
marka hadii la yiraahdo qaswada tani waqtigaas ay ka sii dambaysay xadiisda bukhari ee sheegaya sa'd ibn mu'ad iyo murankan inuu ku jiray waxaad moodaa inay iska hor imaanayso sida awgeed een waxa la qaataa musa ibn uqba sida uu ka soo warinaya zuhri imaamu zuhri iyo urwa oo ah inay dhacday sanadkii shanaad ee hijriyada yani qaswadan inay dhacday sanadkii shanaad ee hijriyada een waxa kala soo aroray xadiidkan sidoo dhacay bukhari iyo muslim waxay ku tilmaamayaan in nabigu kaleey salaatu wasalaam reerkan weeraray wahum gaarun iyo yana weerar soo waday waxa kala riwaayadka xadiista saxiixaynka ka cad gaar ahaan bukhari inuu nabigu kaleey salaatu wasalaam kooxdan soo weeraray iyadaan wax aan eeclaam la ogeysiin walidalik waa culimadu waxay u dalishadaan gaaladu hadii kooxdan ay yihiin koox awalba islaamku soo gaaray inaanay u baahnayn eclaan labaad in loo sheego oo yani islaamku marka hore dadka duulimaadka kuma horeysiya waxa la horeysiya maxay eclaamka iyo islaamka sharxiisa iyo gaarsiintiisa marka qoladatan hore uu soo gaaray baa la yidhaahdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kooxdan markuu soo weeraray kooxdani markii iyagoo aan filaynin buu kasoo duldhacay uun dabeetana waxaa la yidhaahdaa carabtii kale iyo wixii soo horreeyay wixii oo dhamme way kala yaaceen riwaayadka qaar baa odhanaya dagaal baa dhacay laakiin waxay culimmadu rajaxaan inaan meeshan dagaal ka dhicin nimankii reer bal mustaliq ahaa inay kala yaaceen dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisa inay qabsadeen xoolihii iyo wixii ay meeshan u yimaadeen yacni dumarkii iyo caruurtii iyo xoolihii wixii la qabsaday oo dhan ayaa lasoo qabsaday iyadoon wax dagaali dhicin taasi waxay sheegaysaa markaasi in dadkoodii dagaalyahanka ay ka baxsadeen meesha xoolo badan bay sheegaan culimada taariikhda soo aroorisa oo meesha tan lagu qabsaday mathalan kastoo riwaayadka aroorinayaanay saa usii xoog badbadnayn waxay sheegayaan haddana ilaa iyo 2000 oo neef oo geela iyo 5000 oo neef oo adhiya xoolo gaadhaya iyo 200 oo reer wax gaadhaya in la qabsaday ninkii meeshan madaxda ka ahaa iyo kulli kuma jiraan dadka lasoo qabtay laakiin waxaa ku jira dadka lasoo qabtay haweentii uu dhalay ama inantuu dhalay ee juwayriya la odhan jiray ayaa ka mid ahayd dadkii maxbuusnimada lasoo qabsaday madiina ayuu nebigu kusoo noqday calayhi salaatu wasalaam isaga oo bishii ramadaan ay soo gashay markuu muddo bil ah ka maqnaa baa la yidhaahdaa ama laba habeen meelahaasaa ka dhiman baa yidhaahdaa bil meelahaasi ayuu ka maqnaa waqcadatani waxay u dhacday markaa si fudud oo ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo guulaystay aan wax dhiba oo dagaali la kulmin qabiilkaasina inay kala yaaceen qabiilkana in xoolo badan iyo dumar iyo caruurtiiba laga soo qaaday oo laga soo wada qabsaday wax mashaakil oo kalena markaasi dadka muslimiinta inaanay soo gaadhin waxay dhacdanaydani abuurtay waxyaabo badan oo raadada bay samaysay ka taariikh ghazwa marka la daraasaynayo ma badna waa inahaas ba iska koobantay muddo bil ku dhawaadana inuu nebigu maqnaa calayhi salaatu wasalaam ceelkaasi muraysic la yidhaahdana inuu tegay xoolihii iyo dumarkii iyo caruurtii iyo dadkii joogayna in lasoo qabsaday gaalada wixii kala yaaci karayayna inay carareen laakiin qadiyada tani waxa la yidhaahdaa waxay kaloo wadatay laba qiso oo aada u caana ayaa waqtiga ka dhacay labadan qiso waxay ka waramayaan dowrkay munaafiqiintu ku lahaayeen labadan qiso qisada koowaad waa qisada cabdillaahi ibnu ubay ibnu saluul ayaa labadaba ka madaxa labada qisaba qiso waa qisada suuratu lmunaafiquun kusoo degtay arrinta kalena waa arrinta ee aayaad ka mida suuratu nuur xaadisatu lifk dhacdadii been abuurka waa xaadisada ay kusoo degtay haddaynu labadan qiso midba waxoogaa ka tilmaamno ta koowaad waxaa la tilmaamaa ceelkii biyaha laga cabayay nimankan horta dee waa tashadeen iyagu iyo sidii muslimiintan laysugu dari lahaa ceelkii biyaha laga cabayay ayaa muslimiintu u arooreen markay qaswadu dhammaatay kadib waxaa la yidhaahdaa nin shaqaalo oo cumar la socday oo jahjah al-ghifari la yidhaahdo iyo nin ansaarta ka tirsan
oo Sinan ibn Wabar al-Jahni la yidhaahdo oo laba nin oo iska shaqala oo aan saa u xog badnayn ayaa ku kulmay ceelki dabeetana bihi umba la isku qabqabtay nimankaasi afka ka yara xumaaday waa qayliya kii Juhaniya baa qayliya wuxuu dhi yaa macshar al-ansaar tolla ayaa ansaar ayay baa mid yidhi kii kalena wuxuu dhi yaa macshar al-muhaajiriin muhaajiriinta ayuu ku qayliyay isaguna jahjahna waxaa la yidhaahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu waa dhatan maqlay aad buu u gariibsaday isagoo le abidacwa aljaahiliya waana bayna adhurukum war ma dacwadii ma warkii jaahiliyada ayaa soo celiseen anigoo dhexdiina jooga dacuuha faynaha muntinna war dhaafa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaan waa wax uray waa bakhti uray ee ka taga tolaa ayaa reer hebelaa inaad tidhahda buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa bakhti uraya ee dhaafa waxa kan weedhaas waxay isku dayayeen nimanka munaafiqiintii markiiba inay ka faa'iidaystaan qadiyada tan oo ay dadka muslimiinta isku diraan dabeetana waxaa maqlay baa la yidhaahdaa ninkii la odhan jiray cabdillaahi ibnu ubay ibnu saluul waa iska cadhaysiyey isagoo koox tolkiiyo la fadhiya waxaa meesha fadhiyay baa la yidhaha wiil yaroo muslimiinta ka mid ah zayd ibnu arqam wiil yaroo la yidhaahdo oo inan yara ayaa fadhiyey cabdillaahi weedhi markuu maqlay wuxuu yidhi baa la yidhaha waqad facaluuha ma saasay yeeleen markii loo sheegay ma muhaajiriin baa saa yeelaysa markaasuu weedho badan oo hadal iskaga hadlay baa la yidhaahdaa nimankaa waynu soo dhoweynay oo caynkan baynu u samaynay oo waxbaynu siinay oo waa quudin oo maanta intay kibreen bay iyo tolaa ayaa inaga ina leeyihin nimanka taariikhda qora qaar ka mid weedho ka xunxun baabay kasoo wariyaana waxay yidhaahdaan wuxuu yidhi wallaahi waxaynu taagannay halkii ninkii hore ka yidhi samin kalbaki yaakulak naaxi aygaagu ha ku cunee yacnii saxaabadii iyo dadkii muslimiintu ka dhigayaa dad sidii ayda inta la naaxiyay dabeetana iyaga cunay waa dhaartay baa la yidhi oo wuxuu yidhi waxaasoo dhan idinka inoo geystay buu leeyahay laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillaahi xataa yanfadu war waxba ha quudinen nimankan haddaa marka horeba juuqda ka jari lahaydeen xoolihiini ay cuneen baa saalaja ku kibrayeen waxba ha siinina haddaydan waxba siinin waxaanoo dhiba iyo rabshadaniba idinkuma soo dhaceen buu yidhi baa la yidhi dabeetana isagoo hadalka sii watu wuxuu yidhi haddaynu dib ugu noqonno saani sidee lagu wada nagaadaba maahee lain rajacnaa ila almadiina la yukhrijanna lacazu minha ladal magaaladii madiina haddaynu ku noqonno saare oo saare kuwa sharafta leh kuwa dulliyiinta ka soo saare innagaaba maanta magaaladeeni laynoogu hanjabaya caynkaas lagu hadlayaa buu leeyahy warkaas buu isku buufiyey isagoo raba inuu isku diro ansaarta iyo muhaajiriinta saxaabada dhexdooda oo nacradkii jaahiliga ahaa ama wixii hore ee qabaailka iyo qudhunqadhaadkii inuu dib usoo nooleeyo oo u sheegaya marka ansaartan la fadhida leh waxaasi waa wixii idinkaa isku sababo waxaasoo dhan isu geystay inta wixii nicun siiseen oo dejiseen oo soo dhaweyseen inay maanta haddana sidaa u hadlaan laakiin majliskan uu waxaan ka akhrinaya waxaa fadhiya wiil yar oo saxaabada ka tirsan oo zayd ibnu arqam la yidhaahdo wiilkii yaraa wuu kacay dabeetana adeerkiibuu u sheegay oo wuxuu yidhi maanta cabdillaahi waxaas buu ku hadlayo waxaas buu sheegsheegay riwaayadka qaarna waxay leeyihin cumar buu sheegay adeerkii hadduu sheegana waa sacd ibnu mucaad baan rajaynaya inagii calaa kulli xaal weedhi ayaa markaasi nebiga loo keenay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay waxaa la yidhi ninkii cabdillaahi ibnu ubay ahaa majlis halkeeru waxaa kaga hadlay oo waxaa maqlayoo fadhiyay wiilkan yare zayd ibn al-arqam la yidhaahdo ayaa warkaana kasoo gudbiyo soo sheegay majliskii nebiga loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam ansaartii iyo dadkii waaweynaa ee fadhiyey way yara gariibsadeen waxaa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam cid buu u diray markuu cid u diray cabdillaahi loo yeedhay iyo asxaabtiisii weliya bilo ka maray inaanu waxba odhanayn ma anagaa nebiga ayaa wax ka sheegnaa waa beentood waxba kama jiraan dabeetana markuu ka dhaartay ayaa saxaabadii iyo dadkii ag fadhiyeyna waxaa la yidhi dee ninka weyne run sheegi maayo been sheegi maayo ninka weyne been sheegi maayo waxaa la yidhaha warku markii uu yimi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cumar ibnu lkhaaab oo la fadhiyaa wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisii umar far
عباد بن بشر هدي لكنه تبهتنا وحو النبي كود عليه الصلاة والسلام عمر حاضوا مالين سادتك هتيكو شاكيستان نبي محمد صحابة دي سوى الله يهدي داتكو شاكيستان ودي دي مركز النبي عليه الصلاة والسلام إن ودي له صحابي يراي زيد بن أرقم ندين وينو أضياء يو حقاق لفردية انت مركز السنة عمل سيلة يلي وحبا موشيقين ويلكي راسدي وحلا بين يو كلاقي ونقضة ووركي سيان وحان شرين وحلي مركزا آني قانا زيد بن أرقم بحديث كوريني يو حلي هم يمروغا إفولي ومركي لي رميسين وايا دين كان يو حسين الرميستي آني قانا وليقي بس آنا نمروغون أيا نمروغوذي waa iska tago gurga iska faristay buu yiri adeerkayna wuxuu igu yiri weyn ma aratay ilaan ka dabka rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam oo maqatay wiil iyo yiri wax kale uma tacayna wuxuu baa doonaysaa inuu nabigu ku beeniyo ku caroodo soomaa waxa soo dhaqan xumaa yaani odag yanaaga wuu si caanantay buu yiri oo mar hadii uu aynka nabigu yeelay alayhi salaatu wa salaam iyo saxaabada ninkani ka dhaartay ana canaan baa lagu sii daray buu leeyahay kadib baa ilaahay quraan soo dajiyay وويل كان يرى الله كتاغير يا سبحانه وتعالى ولا تلماميه ويل كان يرى رون شيغيو نينكاننا وحوداي اني بينهيد وكايات كقران السودغين سوره المنافقون اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله الى اي ايات كتر لا بدن لا انكن قصدي اسك ورميا الى الى ان مكان منافقين تي مركه كو يما دان وحي كو دارنيان ولين الهي رسولكيس ان طيبن مرخات كانك عني إلهينا هو كمرخاتين إلى إلهي رسولك ستي وحكى له ألا مرخاتك يين بين عليهم بين عليهم سبحانه وتعالى دبتنا النفاق يوح الصواب يوح ربا آيات كاسي إلهي كاكا ورمي إلهي اللي سيقر سي آيات هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض إلا ألا كتل مامي سبحانه وتعالى إلهي إلهي وكو يري لا تنفقوا على من عند رسول الله إلهي رسولك سكوا لجوغا هنفقينينا وحبها السينينا وكوا يري إلهي نمياني أغينينا للي سبحانه وتعالى خزائن السماوات والأرض إن إلهي قعنتي سكوشرا وقال لسيت الماميين إلى الهدين ليخرجن لعز منها لدل ولله العزة ولرسوله وحور شاقا يوردن صمد على كخيرا إلهي باكور رمي سبحانه وتعالى وقال لتلماميان من ككاني إن يجوا علك الرسم جايين يجلس كده هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله وكالة المامي وكالة المامي سبحانه وتعالى ووينده ذي ورحمده ذي ناس خلاف سنتهي كأنهم خشب مسندة وكالة المامي يعني مو قال وينده ذي عين كيهين إيه ورحمده ذي إلهي سبحانه وتعالى وكالة المامي إذا القرآن بقى اللي سودك سبحانه وتعالى وكغور رميان من كان منافقين تأيي ميشي تاقيين دبتنا نبي عليه الصلاة والسلام يا ويلكي يراوي يا ريولا إن الله قد صدقك يا زيد ويلكي يراي زيد إلهي بادي كور مي يشاغي وحات شيغيسا إن رنتهي إن بعد ضن مركا سيدا تانو دعضي إن القضية دي اللي اسكو هيينا ونبي قد تشي عليه الصلاة والسلام ما بال دعوة الجاهلية وأنا بين أظهركم ونبي قد المامي عليه الصلاة والسلام أوت المامين لقد تغوى حكنين بخت تهي أي نبي عليه الصلاة والسلام وحضنا قد يدتني نحلله قد يدن مرة دي عبا ينو ننكن يري عمر وحض معين لقو حلل الدل وحن منافق وحكن كوها ذهب لي برقى ورن دي وحيو سمي والا وذا قرمي برقى ورن وحيو سمي ودي دقال كي ورن كصوب حنا وحدنا وننكي تبيع عيدا كي الله بحي سدح ذا بقول أن ندي بقول النقضي تبتنا عمر مركز بولا إله رسول كيسي وكندل oo hebel u dir hadii leeyahay nabiguna alayhi salaatu wasalaam riwaayadka qaar koodna waxay tilmaamayaan inuu dhidacni adrib cunuqa igu siida ilaahu kanaan madaxa ka ilaahay rasuulkiisa kanaan madaxa ka jiray igu siida nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri iska dah waxaad u malaynaysaa haday dadku ku sheekaystaan barito nabi maxamed cidii soo laaya yaani maadaama islaamku soo korayay oo mujtamac yar ay ahaayeen madama ay u baahnaayeen in islaamka iyo samaxadiisa iyo wanaagisa inay dadka gaadho qabaailka kala diinta lagu soo hirto la soo dhaweysto wuxuu nabigu diidanaa dacaayadka laga faafinayo islaamka yaa in dacaayada ay ka baxdo oranaysa ee ma wuxuu joobay bu maxamed yiraahdaa iyo saxaabtiisu laaya dacaayada inay ka faafto bu nabigu diidanaa alayhi salaatu wasalaam taana wuxuu ku yiri maxaad u malaynaysaa hadii la yiraahdo maxamed wuxuu laaya saxaabadiisa
qadiyada tan nabigu calayhi salaatu wasalaam si kale ayuu markaasi u xalilay. Kow, wuxuu faray in ciidanka la raro waqti aanay guuri jirin ayuu nabigu raray calayhi salaatu wasalaam, hala guura buu yidhi. Goor duhurnimadiiya baa lasoo dhaqaajiyey baa la yidhi, maalintii oo dhan socodkaa lagu waday, habeenkii oo dhanna socod baa la waday, waa la guuraynayay. Maalintii dambegalkii hore oo dhanna waa lagu waday, goor barqa ah iyadoo aan nafba cidi ku jirin oo la socday maalintii hore gelin ka mid a iyo habeenkii dambe iyo subaxii dambe intaaba la soconayay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii meel dejiyey. Si xadiidkan iyo warkan iyo sheekadiisa oo dhan mujtamac uga baxo, loo daalo oo akhbaartaas ay u lunto, dadkii iyagoo daalan ayaa markii la dejiyey nin waliba meel u dhinaca dhigun buu daydayday, ilaa habeen iyo maalin baa nin waliba soconayay, dabeetana waa la wada daatay oo waa la iska seexday. Nimankan munaafiqiinta ahina qadaayaadkoodan ay wadeen may joojinin, ee weli in badan ayay sii wadeen. Waxaa la yidhaahdaa yani aayaadka meeshan ku jira waxaa ka mid a, wiil kuu dhalay cabdillaahi ibnu ubayi inan buu lahaa, isagana cabdillaahi la yidhaahdo, cabdillaahi ibnu ubayi ibnu sulul la odhan jiray, laakiin wiilku wiil iimaan qanjaha joogaan buu ahaa, wiil alle iyo rasuulkiisa rumaysan. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaahay rasuulkiisiiyo, intaad cid kale u diri lahayd oo ay dili lahayd anigu aan dilo, ayna dhaafee odayga kan aniga gacantayda ha ku baxo, maadaama uu ilaahay iyo rasuulkiisii looga taagalaayay. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska dah oo u samafal aabbaha, iska dah buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo weliba u samafal ayuu faray. Laa walaakin bir abaaka waaxsin suxbata, waxba ha dilin, ee aabbaha u samafal oo wanaag u samey buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo wiilkani haddana aabbihiiu samafalaya, waxaa la yidhaahdaa wuu diiday maalintii inuu galo Madiina, waxaan rabaa buu leeyahay in la ogaado man ilcaz waman idaliil inuu muuqdo, ilaahay rasuulkiisa kuu fasaxa mooyaane Madiina dib ugu noqon maysid buu ku yidhi. Ilaahay rasuulkiisa casiiska magaaladan Madiina ka talinaya. Cala kulli xaal, waxaad arkaysaa un dadku iimaanku siduu u kala fogeeyo, waa inan iyo aabbihii labada halkan kala jooga, ee midna uu nabiga waxaan ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam, kan munaafiqnimo unbuu islaamka la dhex joogaayo waa ku Sayd ibn Xudayr uu tilmaamayay, ilaahay rasuulkiisii buu lahaa kan isaga dulqaado, waayo wuxuud magaalada soo gashay isagoo tolkii ay madaxnimo u salaxeen oo taajkaba la rabo in la saaro, ayaad magaalada Madiina soo gasho, markaa wuxuu u haystaa nimad kursi ka qaaday inuu yahay ilaahay rasuulkiisii isaga sabir buu lahaa iska siida. Munaafiqiintu dhacdada tan kumay guulaysanin sidii ay u rabeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyadii wuu xalilay, ilaahayna qur-aan buu soo dejiyey nimanka munaafiqiinta iyo qadiyadooda uu ku kashifayo, laakiin weli may dhigin haddana ee waxay rabeen inay qadiyadan sii wadwadaan oo ay qaab kale u dejiyaan. Weliba meel khataray doorka labaad ka galeen, oo ah islaamku waxa koowaada uu ku dhisnaa ama uu ku salaysnaa waxay ahayd nadaafad, akhlaaq wanaagsani iyo qiyam ayaa dadku ugu soo hiranayay. Waxay ku talagaleen inay qiyamkaasi siday u burburin lahaayeen inay sameeyaan, iyo akhlaaq fiicnidaasi siday u ceebayn lahaayeen qofkii ugu nadiifsanaa mujtamaca muslimiinta oo nabi Muxammed calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik baa waxay markan haddana abuureen qiso labaad oo isla waqtigan lasoo guurayo dib loo soo socday dhacday. Magaalada Madiina agteeda goor lasoo degay ayaa haddana waxaa la rabay ciidankii inay guuraan. Waqtigii ciidanka muslimiinta ay guurayeen, in yar ka hor ayay Caaisha baxday. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa waxaa ahaan jirtay safar hadduu u baxayo dumarkiisa wuu u qori tuuri jiray, gaar ahaan safarada jihaadka, dabeetana tii nasiibkeedu usoo baxaba la safri jirtay oo jihaadka kala qaybgeli jirtay. Doorkan qaswatu bani almustaliq, Caaisha radia allahu canha ayaa la socotay, waana intii xijaabku soo degay kadib. Waxaa damcay nabigu calayhi salaatu wasalaam in la guuro. Caaisha waxay leedahay waqtigii la guurayay in yar ka hor ayaan dabeeda u baxay xaajaan lahaa, dabeetana waan soo noqday. Markii aan soo noqday ee dadkii rabo in la xidhxidhee la guurana, waxaan waayay bay leedahay caqdi, waxaa la yidhaahaa, waxaa luqada lagu xidho silsilad ama kuul, waxay xidhnayd
وأمانة كواهيدة ولا شاد لهيد أيام وأيبيت ديتنا واحد سنة بيتين تندق كحد حرنا يو دبوا النقاب المالية تصامر مرتين صائغة كوشادين تصاهش دبانو النقض يبيلات انت اي كوشي كوم غنيت اي اي واحد سو قاردي صفر كاين نافكي قيل اي فوشان ايدين لحرارو عربت واحد عادة هان شرتي هودة جباح الله يلاهضه او قري يرأة اي اي قبردو قليسة dabeetana hawdaj kaba inta la qaadaba dusha laga saara aw ka saasa loo raba waa qol yar oo samaysan oo dabada gaadhay markay ku xarooto inta hareer la qabto ayuu ma dusha laga saara waxay leedahay intii anigu ku maqraaba halkii ayaa hawdajkeedii yara loo yimiyo nin qura iyo meelaha haduu qaadan ama laba waa la dareemi lahayd koox saxaabaan ba hareer isla qabtay uno aw ku ma dusha laga saara midna waa jirto Aisha inaan yarna wayahay waxaan ilaahay intii aan hilibku ifoolin bayahay tan ina yar bay oo sanadkii shanaad adaynu nidaahno ee hijriyada sanadkii 19aadna meelaha sunnabu ka dhintay 18 jir yani marka 13 jir meelaha saabidaadeedu ay inana aad yar bayahay isla markaana carabta caadadoodii hore waxa ahaan jirtay in dumar kala dhubo oo dhaxda ay bahal yar ku geejistaan oo hatta maalin oo dhan dumar ku musqul ba may qaban jirin habeenkii uu baabay dabada uu yar bix jireen mar oo kasoo noqon jiray waxaad ka dareemaysaa marka sida aanay cunno badan dumar oo isticmaal jirina ma u fududayeen baalkii raacidiba ma dareemin bay tiriyay intay dacalada la qabtay oo dhowrna isugu tagtay ayun baa awrka dusha laga saaray dabeetana waa lagu xiray inta aynkii bay daba loo jiiday uma la dhaqaajiyay safar baa markaasi loo xidhxidhay waxaan meeshii imi bay ilaaday Aisha anigoo soconaya ayaan meeshii imi mise qof dhamma joogo ciidanka gabigiisii baa uu guuray waxaana sidibay tiri markaasi de kolay marka meel heer dhex la maraya lagu tabi doonaa waa saqadhaadiyo waxa marka la waayay mar unba lagu dareemiyay een ha tagina halka ku siiso meeshii baa iska fadhiistay bay tiri abbar markaan fadhiyayna way lulooto hurdadu baba iga badato dhinac baan u dhacay bay ilaahay way iska seexat inaan yar bay tahayd waxa soo baxay markaasi oo ciidanka ka hadhay waxa jiray saxaabi la yiraahdo Safwan ibn al-Mu'attal Safwan min saxaabi oo khayr badan buu ahaa waxaana Safwan uu caan ku ahaa Safwan ibn al-Mu'attal al-Sulami in aad u hurdo badan buu ahaan jiray yaani hidda ahaan khayrkooda ku dhashayba waayo waxaanu ka garaynaa xadiidkii kale saxiixa waakii sheegayay Safwan waxa la yiri bari bay haweentiisu ka soo ashto kooto waxa tii Ilaahay rasuulkiisa uu ninkan Safwan la yiraahdaa saddex arin buu saddex dabaleey ay kaga ashto kooto salaada subax ma kaabay tiraad ee soo baxday mooyaane waxay kaloo sheegtay soonta sunnaa ana kama soo min karo wayga jibiyaa bay tiri waxay kaloo sheegtay markaasi quraankana suurada qaar ba haddaan akhriyo wuu dilaabay tiri waa markii islaamnimadu ay iska oo ninkani dhawaan buu soo islaamay wuxuu nabi ku yiri calayhi salaatu wasalaam Safwan baa loo yeedho fadhiyo war bal waran baa leeyahay wuxuu dhihi ilaahay rasuulkiisiiyo tan salaada ay ku sheegayso reer hebel baa ka dhasho reerka iyagaba cadceed kuleelkeedo kiciyo mooyaane nin reer hebel oo kacaba hore looma arag wuxuu nabi ku yiri calayhi salaatu wasalaam markaa toosto tuko markaad indhaha kala qaadee toosto tuka buu ku yiri yacni waa reer ku caan baxay bay ahaan jireen hurda weynadeetan markaad indhaha kala qaado tuku ku yiri markaasuu wuxuu kaloo yidhi gabadhan maxaa soo ilaahay rasuulkiisii oo nin dhallinyaro hadda guursaday baan ahay ma sabri karayo iyana soon soon unbay igu wadaa una aan ahay intii waajibka ahay na xadiidka kaloo nabigu sheegay markaasi aa gabadhi ma soomi karto soon tatawaca biduuni idni zawjiha ninkeedu haddaan u ogolaaday kii saddexaad baa la yidhi maxaad markay suuradahan ku tukato uu disha wuxuu ilaahay rasuulka iyo qur-aan badan ma qaybsaniyo iyadaa taqaane anigu labadii aan aqaano bay rabtaa inay iga tukato muslimka oo dhamma hadduu ku tukado buu yidhi waa ku filan tahay waxa ku dilinay uu tahay muslimka oo dhamma hadduu ku wada tukado waxaan xadiidka uga jeedaa waa yacni islaamnimadoodii horey tilmaamaysa Safwan ibn al-Mu'attal markaa wuxuu caan ku ahaa nin hurdo badan buu ahaa waxaa la yidhahdaa goobaha dagaalka markuu raaco had iyo goor ciidanka uu ka dambeyn jiray waxaanu soo eegi jiray baa la yidhaahdaa meelaha ay ciidanku ka guureen bal wax lagaga guuray iyo waxa jira iyo ragga nooca u qaybsan ayuu ahaan jiray baa la yidhaahdaa Aisha waxay leedahay meeshii anigu iska jiifa ayuu maan dushayda waxaan ka maqlay qof leh inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun nin law maan dushayda ka maqlay bay leedahay
waxay leedahay Aisha wuxuu yaqaanay intaan xijaabku soo dagin, yani waxa muuqata waqtiga kan inuu aha waqti xijaabku soo dagin. Waxay leedahay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun tiisii baan ku toosay, dabeetana markaan toosay baan wejiga maradii saartay, xijaabkeedii yaraa seetay, markaas baan isku wada daday bay leedahay. Ila muu hadal bay tiri juuqna imu odhane neefkii geele watay intuu fadhiisiyey ayuu u qarqarsiiyoy adinka iskaga taagay, dabeetana wuu saara. Markay fuushay neefkii intuu u qarqarsiiyey, markay fuushayna hoggaanku qabta wuu kaxay. Wax juuqo hadal oo dambe inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun maayana wax hadal oo ninkaasi yidhi ma jirta bay tiri. Sidii u waday ayuu Safwaan ibn al-Mu'attal ciidankii u geeyey. ciidankii markuu geeyeyna nimankii munaafiqiinta war bay bilaabeen, ay leeyihiin Aisha iyo ninkani way isla hadheen, warkaas bay daldaleen iyagoo raba inay nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ceebeeyaan. saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaamna ay isku diraan, murankaas bay faafiyeen oo dadkii dhex geliyeen. nooc min tuhmana way yara muuqataayo, dee gabadhan yar iyo ninkan ciidanka keligood ka hadhay ee labaduba markan dambe oo wada yimaadeenna waxay noqotay tuhmo yaroo ay ku xoojistaan warkooda oo ay faafaafiyaan. warkii wuu tirabat. ninkii haddeer qur-aanku ka soo degay habaarka qabayna wuxuu kaloo helay meel labaad oo uu shaqada ka bilaabo, oo ah inuu nebiga ceebeeyo calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha iyo Abibakar iyo reero aan runtii reero ceebeed ahayn, gurigii Abibakar iyo gurigii nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummaddan ba labadii qofa ugu khayrka badnaaya ayay uu ceeb markaasi uu bilaabay. warkii baa laysgaadhgaadhsiiyey. warkii markii laysgaadhgaadhsiiyey dadkii saxaabada ahaa warkaasi waa wada gaadhay, munaafiqiintii iyo wixii oo dhammina way isgaadhgaadhsiiyeen. waxay noqotay markaa in akhbaartaasi si gayru caadi ay u faafto, dadka intii wax magaratad ahayd ama aan hore wax badan u fahmaynina warkaas bay qaadqaadeen oo iswada gaadhgaadhsiiyeen oo isu sheegeen. nebiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyadaasi waxba kama odhana wuu aamusay. muddo bil ah ayaan arintaa wax waxyiyey kaga soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam, warkaasina uu magaaladii madiina daafaheeda xula oo laysu wada sheegay, oo saxaabadii iyo dadkii laysu wada sheegay. dadkii qofba mowqif buu iska taagay markaas, dadka badh iimaan u qanjaab buuxiyey oo yidhaahda waxani macquul maaha. abu ayuub al ansaari baa loo sheegay subxaanaka maa yakuunu lana an natakallama bihada subxaanak hada buhtaanun cadiim baa xadiis ka warisa bukhaari, inuu weedhaasi ku dhawaaqi jiray abu ayuub al ansaari. waxaas wax lagu hadla maaha buu lahaa, kaasina inay been cad tahay waa iska caddahay buu leeyahy, yacni been lasoo malaasay inay tahay. dadka badhna waa aqbaleen oo waa wadwadeen. dadka aqbalay waxaa ka mid ahaa Mustax ibn Uthath. Mustax waxaa dhashay islaan ay habar wadaagiyeen Abibakar Sidiiq. marka Abibakar habar wadaagtii baa dhashay oo guriga ay wada joogeen, isaga Abubakar baa beeliya, laakiin waa nin Badriyana, raggii Badar ka qayb galay. laakiin warkan dadku waa akhriya marmar unbay dadku iska un rumaystaane, wuxuu ka mid noqday qoladii warkaasi runta mooday ee faafisay. waxaa ka mid a ragga warkan runta mooday faafiyey Xasan ibnu Thaabit, shaacirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii nebiga difaaci jiray gabayaagii ugu weynaa muslimiintaba, ayaa ka mid a nimanka warkan loo hoos geliyey ee runta mooday iska qaatay. dadka warkan runta mooday waxaa ka mid ahaa Xamna bintu Jaxash. xamna wayana gabadh khayr badan ahayd oo haweentii uu ka shahiidoobay Muscab ibn Cumayr ee walaalka la ahayd shahiidkii kale Cabdillaahi ibnu Jaxash, walaalka la ahayd ee abtigeedu ahaa Xamza ibnu Cabdilmutalib. raggaasi gabadhan la joogtay haddana warkaasi qoladii loo hololabiyey bay ka mid ahayd. weliba walaasheed way dhowrsatay. walaasheed waa Zaynab bintu Jaxash. Zaynab oo nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam oo Zayd ay kala tageen, gabadhan bay walaalahaayeen. nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyo wuu weydiiyo, bal arrinkan ka waran buu ku yidhi. waxay ku tidhi Axmed samci waa basari, anigu dhegteediyay shaydaan ilaashanaya. yacni haweentaa waxaan ka maqlay
iyo waxa ku toosanay midna ma jirto saasi daraad ay dambiga la wadwado laakiin un malaa gabadhan un baa Allah hinaastay walaasheed un hinaasa u qaado warka qolada qaad qaaday bay ka mid ahay warkaasi magaalada xoog buu galay isla markaa Aayshana maday maqalba sheekadan iyo sida loo wado oo dhan Aayshana warkeedu maba soo gaarin ولذلك وقت عائشة المامي سحديث في بخاري أن وان حانو صدي بيتر دبتنا وحبا ما ندري من إلا ينبغو عليه الصلاة والسلام لطفك بدنا تشبنانتي بدنا يان كدري ميتري أين بان كأرك وايبي لذي وان حانو سنس وواي حانو صدي مركا وحبا وقالي واركنا اللهم بشي قنو ما المقال هبين هبين ندا كمي دا بيتري أيانو أنيق يا أم مصطح باي سرعني مصطح كان قلطة واركا شاكتي هو يدي إيو عائشة إسراعي oo habeenkii dabada ugu baxeen arabtu waaga hore Aisha waxay leedahay waa intii aanan guriyaha bahaladan ka qodan bay leedahay oo barigi hore ceeb bay ahayd reerku musqushiisa inuu ku xaaro aad bay u necbaysan jireen dhaqamadii yaani musqulahan guriga deedocdiisa in meel lagu saxara dhigto laga sameysto way sida reer miyigeen oo kale way ka faani jireen marka waxay ahaan jirtay dumarku habeenkii qudhayn la baxo habeenkii dabada loo baxo la soo noqdo uun waxay leedahay inta aan kaniifka kaniifka faarabiga waa godka yar ee musqushahay inta aan godkan guriyaha laga qodan bay ahayd bay leedahay marka aniga iyo islaantii dhashay misqaxba israacno dabada u baxnay marka aan dantayadii soo dhameysanay bay tiray soo noqonay oo ay guriga ku soo socdaan ayay islaantu marada isugu joogsato way turuturato way kufto kale markaasay islaantu waxay tiri daciisa misqax misqax baa hoogay ayay tiri inankeedii bay sheegaysaa yaani waa iska ahal hays ay leedahay Aisha waxay ka xanaaqday ninka la habaaraya ma waxaad caynka ku leedahay bay tiri nin badar xaadiraad waxa ku leedahay Aisha markaa misqax bay difaacaysa oo waxay leedahay misqax oo badariya oo ragii badar xaadiraya ayaad waxa kula hadlaysaa miyaaba islaanta ku leedahay islaantii ba markaa tiri naa hoogta miyaad waxba ba ogeyn ninkaa difaacaysa miyaad ka warhaynin maxaa jira markaasaa Aisha warkaba loo akhriyay warkan bisha magaalada ku jira iyada lama soo gaarsiin ma oga xataa in wax laga sheegay ma arka habeenkaas warka islaantani ku akhriday ilaahay inaan ninka leedahay difaaci si aad leedahay waa badari miyaanu ahayn ninka waxan iyo waxan sameeyay halkaas aan oohin ka bilaabay baa Aishana leedahay iyada gabalkeedii habeenkaas u dumay bisha hore waxba kama ay warhaynin nabigu calayhi salaatu wasalaam wararkan markuu in badan maqlay waxa la yiraahdaa bacdu saxaaba buu la tashaday gaar ahaan kuwii ku soo dhawaayay guriga la joog jiray Ali iyo Usama ibn Zayd buu xawaydiyaa leeyd Ali buu yiri war bal war Ali wuxuu eegay qadiyada tan iyo ciriiriga nabiga ku haysa calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ishaaray ama si saraxa uma oodan ba la yiraahdaa laakiin wuxuu u tilmaamay ilaahay rasuulkiisa uu dumarku waa badan yihiin idmaa cid ciqaab kan iyo mushkiladatan wuxuu eegay nabiga siday qadiyada tan dib ugu hayso dabeytana wuxuu u tilmaamay nooc min tilmaamaya inuu gabadhan iska sii daayo oo kale oo qadiyadeedan uu sida ku dhameeyo Usama ibn Zayd wuxuu sheegay baa la yiri isagu ilaahay rasuulkiisa iyo wuxuu u tilmaamay gabadhatani inaanu wax xumana ku ogeyn gabadh fiicanay inay tahay guriga ilaahay rasuulkiisana inaan xumaan la ku sugeen inuu hayo oo aanu gabadha sii daynin ayuu u tilmaamay Usaamana Cali markuu qadiyada u sheegay wuxuu kale u sheegay baan rajaynayaa in xadiistu sheegi jirtay bal jaariyadana weydii yaani midkood baa sheegay inantii guriga la shaqeynaysay Aisha in la weydiiyo inantii baa la weydiiyo waxa la yidhi bal ka waran wax dhiba aan u caasho wax lagu ceebeeyo oo dhiba ku garan maayo bay tiri ilaa iyo inay inan yar tahay oo cajinkeeda intay ka seexato riyo ka cunaan mooyaane gabadha hadii la yiraahdo wax ka sheeg anuu intaasaan ogahay bay tiri yaani habeenkii cajinkeeda marka iska wado waa inan yar waa ka lulootaa bay leedahay oo waxaaba laga yaabaa dawaydi xoolahan soo galaa inay cajin ka cunto haddii wax lay weydiiyo la yiraahdo gabadhaasi maxay ceeb leedahay intaasaan ogahay bay tilmaam intaasina waa daawun inay inan yar tahay oo loloonaysa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa la yidhi masaajidku tagay dabeetana wuxuu hadlay man yacdiruni war yaa iga cudur daaraya buu yidhi nin yaa iga cudur daaraya duul
reerkaygii waxaan iyo waxaan ka sheegaya oo ka sheegaya nin saxaabiya oo aanan wanaag moo khayr mooyaane wax kale ku ogeyn, aan gurigaygana weligii iman nin isagoo ila socda mooyaane. Safwaan ibnu Mucatal wuxuu nabigu sheegaya markaa caaisha iyo safwaanba wuxuu ku ogyahay, safwaanna nin khayr laynu ku ogyahay, caaishana inuu yana wax xumaanu ku ogeyn, yaa kaa iga cudurdaaraya? Dabeetana waxaa kacay baa la yidhaahdaa sacad ibnu Mucaad oo idhi ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu reerkayaga yahayna annagaa dilayna, hadduu aws ka tirsan yahay khasraj hadduu yahayna nafar annagaa dilayna buu ku yidhi. Qadiyadaasi xasaasiyadii qabaailkay dib u soo noolaysiisay. Dabeetana sacad ibnu Cubaada oo khasrajiya oo meesha isna fadhiya, habaar qabuuna waa khasraj buu ka dhashay cabdillaahi ibnu ubay. Sacad ibnu Cubaada oo meesha fadhiya wuxuu yidhi, wallaahi inaanad ku dhicin, inaanad dili karin, dabeetana waa dili karnaa oo buuq baa ka dhashay, labadii kooxood baa qayliyo, xagga mid ka qayliyo, xagga mid ka qayliyo, meeshii aws iyo khasraj baaba dib isu geli gaadhay oo murakoodii batay. ilaa iyo nabigu aamusiyo calayhi salaatu wasalaam, warbal aamusa, war aamusa, war aamusa, uu nabigu aamusiyo la aamusay. Dabeetana wuu ka soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha oo warkii maqashay oo waxay leedahay, habeenkii markaan maqlay, habeenkii oo dhan waan ooyey, maalintii dambe oo dhan waan ooyey, habeenkii dambe oo dhan waan ooyey, lam tarqa hurdo ishayda kuma soo dhicin bay leedahay, waxaan oohin ahayn waa layga waayey, oo xanuunkii xanuun kale ugu sii darsamay, awal way iska xanuunsanaysa oo waxaan sidhi bay tiri, markii warka lay sheegay bal horta hubi ilaahay rasuulkiisi iyo wiyo ogolow bay tiri, waan xanuunsanayaa aabbaha iyo hooyaday u tageen wuu ogolaada, waxay tiri wax kale uguma socono, waxaan isla bal hadda hubi iyaguna inay waxaan maqleen. Waan weydiiyey bay tiri si aan u hubiyo, dabeetana warkii inuu jiro ayaa ii caddaatay bay leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuu ii yimi iyagoo ay reerku kaba cabsadeen oohin daraaddeed in beerku ay dilaaca bay leedahay, ayuu nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Intuu isoo galay buu wuxuu yidhi bay tiri, caaishaay waxay iga kaasoo gaadhay warka caynka, yacni waxaa muuqata nabigu bishaas isna inaan waxba u sheegin caaisha, laakiin iminka markay ogaatay iyana oohin dayn weyday laba habeen iyo maalin ooyeyso, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam guriga aabbaheed iyo ugu yimi iyo hooyadeed. Dabeetana markaas buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, caaishaay waxay soo gaadhay arrinka sidaa iyo sidaa iyo sidaasiya, ee fain kunta bari'a fasayubri'uka Allah, haddaad beri tahay oo aana dembigan geysanin ilaahay wuu ku beri yeeli doonaa, wain kunti almamti bidambin, na haddaad dambaabtayna, fastakfir illaaha watuubuu ilayh, watuubii ilayh, ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo u toobad keen, buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa ina alcabda ida actarafa bidambihi uma taaba ila allahi taaba allahu calayh, addoonku qofku hadduu dembi galo oo uu ictiraafo dembigiisa qirto ilaahay u toobad keeno, ilaahay toobadda wuu ka aqbalaa haddaad dambaabtayna, sidaa yeel, buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi weedhaa markaa nabiga ka maqlay ayay oohintii iga qudho aan soo kacay, dabeetana aabbahay baan u jeesta, waxaan ku yidhi bay tidhi, u jawaab nebiga. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan ugu jawaabo garan maayo, hooyaan ku jeestay bay tidhi, haddana ku yidhi bay tidhi, u jawaab nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadeedna waxay tidhi, waxaan ugu jawaabo garan maayo. Caaisha waxay leedahay, markaasaan hadlay anigoo raba inay isberi yeelo, wallaahan ku dhaartay bay tidhi, warkan waa maqasheen ilaa yow nafihiina degay, waalidkeedii bay la hadlaysaa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku leedahay markaas, wallaahan ku dhaartay laqad calimtu, warkan waa maqasheen ilaa iyo uu idin daadegay oo aad rumaysateen bay ujeedaa, maanta haddaan idhaahdo beri baan ahay, iyadoo ilaahay og yahay inaan beri ka ahay, ima rumaysanaysaan bay leedahay. Iyadoo ilaahay og yahay inaan beri ahay, haddaan idhaahdo wax dembiyo aan galay ma jiro, sida warku idiin degay, waxay ii muuqata bay leedahay inaydan rumaysanaynin, iyadoo alla og yahay inaan beri ka ahay, haddaan idhaahdo waan qabaana, waxaan ogahay inay wada rumaysanaysaan oo markiiba aqbalaysaan. Ee ilaahay baan ku dhaartay, maa ajidu lii walakum maalan ilaa qowla abi yuusuf. Caaisha waxay leedahay, waxaan idhi
wax kaloo aan idaahda garan maayo aniga idinka dhexdeena yuusuf abima yaquubna waan qaban kari waayay bay tiri yani aradi haysa yaquubna inay nabi yaquub magaciisa sheegtana way garan kari wayday dabeetana waxaan dhibay tiri wax kale oo aan leeyahay maanta ma jirto weedhi yuusuf abihi wala hawn mooyaane fa sabrun jamiil wallahu almusta'anu ala ma tasifun tiba leeyahay bay tiri fa sabrun jamiil wallahu almusta'anu ala ma tasifun awardu raha nabi yaquub markay inta yusuf godka ku soo rideen weelasha yimaadeen ay ilaahdeen anagoo caayareyna ay cunay ee qamiska dhigala ay keenan ee ilaahayna u waramay deenaan san wuxu jirin ayuu wuxu lahaa fa sabrun jamiil wallahu almusta'anu ala ma tasifun ilaahi baanu sabra ya abulaha asbiru sabran jamiila yaani ilaahi baanu sabra ya ilaahi baan iga gargaari waxna sheegaysa Aisha weedhaas bay tiri sabrkii ay sabirtay ayaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala ku bariyay waliba Aisha waxay lahay waxaan islahaa bay tiri Ilaahay uu ku bariyay laakiin ismaan lahayn bay tiri Qur'aan baa samada ka soo degi doona barinimadaada ka waramaya oo abidkii muslimiinta ay akhri doonta ee waxaan islahaa bay tiri Ilaahay uu bariyay iyo wuxuu nabiga ku tusi doonaa alayhi salaatu wasalaam barinimadaas oo warumaysnaa bay leedahay inay Allaah bari yeelay laakiin naftayda waa iskala yaraabay leedahay in arintayda Ilaahay ka hadlo subhanahu wa ta'ala oo quraanka soo dego dabeetana nabigu alayhi salaatu wasalaam quraan ba ku soo degay isagoo meeshii fadhiya ayaa waxyigu ku soo degay oo dhidid badani ka yimi markii uu soo kacayna wuxuu ku yidhi Aayshay ama wallahi faqad barraaka Allah Ilaahay baa ku dhaartay Ilaahay waa ku bari yeelay dabeetana quraankii buu rabay inuu nabigu akhriyo Aisha hooyadeedu halkan fadhiya waxay tidhi quumi ilay nauka ilaahi rasuulkiisa bay ku tidhi markaas Aisha marka iyadoo rabta inay ilaahi kaliya uu mahad naqdo ay tiraahdo cid kale ilaahi baa barinimadayda keenay idinku waa idinkii dhankay ka wada maray ayay nabigana calayhi salaatu wasalaam og inuu jecel yahay oo ku kalsoonaa ayaa waxay tidhi wallahi laa aquumu ilayhi walaa axmadu ila allah ukci maayo bay tiri ilaahay baa ku dhaartay ilaahay cidaan ahayna mahadin maayo yacni mahad oo dhan ilaahay bari yeelay subxaana wa tacaala ilaahay oo keliya ayaanu mahad naqayaa waxaa soo degay markaas aayaadka qur-aanka ee aayadda 12aad ilaa 20aad ee suuratu nuur ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum aayaadka ka bilaabma ayaa soo degay oo ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramayo cidda dhibta samaysa in alladiina jaa'uu bil ifki cusbatun minkum baa ilaahay kuwii been abuuradka la yimi waa koox dhinka idin ka mida baa ilaahay subxaana wa tacaala koox idinka idin ka mida ayaa la timi baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala been abuuradka waa aayaadka ilaahay subxaana wa tacaala ku sii tilmaamayo lawlaa id samictumuhu dhanna almu'minuuna walmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu haadha ifkun mubiin baa ilaahay leeyahay lawlaa id samictumuhu halla sami'tumuhu war marka maqashayn ba ilaahay ilaahay subxaana wa ta'ala maxay ugu maleyn waayeen dadka muuminiinta rag iyo dumarba naftooda khayr maxay ugu maleyn waayeen yaani asalku wax weeyaan dadka muuminiinta ahay inaanay tuhmad su qabanin asalku wax weeyaan qofka muslimka ahay inuu bari yahay ilaahay wax ku cadaadaan mooyeen walidalika ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa ta'ala maxay dadka muuminiinta badba badka kale ugu maleyn waayeen khayr oo maxay u oran waayeen hada ifkun mubin ba ilaahay kan waa been cad oo la abuuray bal ah dadka muuminiinta badba weedhan lahaa oo Abu Ayyub al-Ansari waxa la dhahaa weedhu lahaan iyadoo Qur'aanka Ilaahay soo dajiyay subhanaka ma yakunu lana an natakallama bihadha wa weedhu oran jiray baa la dhahdaa Abu Ayyub al-Ansari subhanaka hadha buhtanun adhim nusustan iyadoo Qur'aanka oo ku jirta Ilaahay subhanahu wa ta'ala soo dajiyay ala kulli hal Ilaahay baa Aisha barinimadeeda ka soo dajiyay cirka min fawq sab'i samawaat ba ilaahi ka soo warramay isagoo tilmaamaya inan taayare ina Abi Bakara ee nabigu qabay alayhi salaatu wasalaam inay bari tahay haba yaraatee waxna inaanay qabin en dadka markay barinimadii soo degtay ee warkii cadaaday ayuu Abi Bakar dhaartay baa la yiri inaan dib mustaxu biilinin mustaxiyo yadi Abi Bakar baa biilin jiray haddana mustax wuxuu ka qayb galay waa qaldamay markano waxa warkii munaafiqiintu sheegay suu run mooday
dabeetana kaasu faafiyay Abu Bakar markaasii waxa la yiri waa ka dhaartay inaanan ninkaasi dib la soo marin iyo warkiisa Quraan ba hadana soo dagay Ilaahay subhanahu wa ta'ala lay wala yatali ulul fadl minkum wasa'a an yu'tu ulul qurba Ilaahay ulay subhanahu wa ta'ala yey ka dhaaranin kuwa Ilaahay dheeraadka siiyay iyo saacada balaadsiga siiyay inay qaraabada iyo masaakiinta wax siiyaan yey ka dhaaranin ala tuhibuna yaghfir Allahu lakum ilaahi lay war miyadan idin bacceleen in Ilaahay dambigeena dhaafo yaani maalo walba waa dambi aftaa oo Ilaahay ba dambi ka gashaan haddana hadhowba gacmaha horsataan oo tiraadaan Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilay oo waxa jicishin in Ilaahay dambigeena dhaafo Ilaahay ba markaa wuxuu leeyahay ala tuhibuna yaghfir Allahu lakum miyadan idin ku bacceleen in Ilaahay dambigeena dhaafo Abu Bakar markaas uu yiri bala Ilaahay waa jicilay kaayaga inaad dhaafto waxaan ka marqaati gelaya inaan kaana dambigiisa dhaafay biilkiisana dib u siinayo dib uu ku qoray biilkiisina uu siiyay Ilaahayna dambi dhaaf weydiistay qadiyada tani runtii magaalada Madiina way gelgishay waliba waxay gelgishay muddo bil ah bilbaan waxyi cirka ka imanin masaladan ka waramaya gurigii nabigana warkan iyo beentan laga akhrinayay muslimiintuna ay shakiga kan qaar badan ay qaadeen ama qaar ay rumaysteen oo warka kan ay isdhex raaciyeen idan waxay tilmaamaysaa dadka ahlu dacaayaad iyo munaafiqiinta iyo qurunka sameeyay say mujtamac dhisan u gilgili karaan been iyo intay wax isku toostoosistaan mujtamac dhisan say u gilgili karaan waxay kaloo tilmaamaysaa in loo baahan yahay dadka muslimiintii war kasta ku tirikuteen inaanay dhegaysanin hadday maqlaanna inaanay sii sheeg-sheegin waa nabigu kaleey salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka waxaa been waxaa kugu filan waxaad maqashaba inaadna ku warantado wixii dhegtaada kusoo dhacbay aad warkeed soo maqashaba inaadna sheegto kaasaa been kugu filan waay waxaan la wada sheegaya inaanay run ahayn waa iska cadahay haddii aadna wixii la sheegaba aad sheegto dembiga debadba kaasoo gaadhaya waxaa kaloo nusuustani tilmaamaysaa dad badan oo muslimiinta ka mid oo iska fiican oo iska niyadsan inay munaafiqiintu war si xun u gelin karaan oo si maqluuba u gelin karaan walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam nusuustii baa soo degtay xadul qadfiga ka waramaysay in alladiina yarmuuna almuxsanaat kuwa ilaahay tilmaamayo dumarka muxsanaadka ee dhowrsan ee cafiifaadka kuwa gana ee zina ku gana in korkooda ay waajib ku tahay in la jeedalo oo 80 jeeda lagu dhufto oo weliba aan markhaati dambe laga aqbalin nusuusta sitrada badan leh suuratu nuur ilaahay kaga waramaya soo degtay dabeetana xadul qadf ayaa waxaa lagu qaaday misbax iyo xasaan iyo xamna saddexdaaba waa la qadfiyay min 80 jeedal ayaa lagu dhuftay waxaa la yidhaahdaa ninkii waxaan oo dhan ka dambeeyay isaga lama jeedalin Cabdullaahi ibn Ubayy culamada dhowr sababood baa way sheegaan culamada bar waxay yidhaahdaan habaar qabuhu waxaan oo dhan haddana xariif buu ahaayo intiisan munaafiqiinta iyo kooxdan unbuu warka ka dhex odhan jiray oo soo faafin jiray mooyaane muslimiinta dhexdooda isaga waxba kama odhan jirin laakiin qoladan masaakiinta ahay way rumaysato dee muslimiinta dhexdooda iyo dadkii muuminiinta ahaa dhexdoodii ayay wararka ka sheegeen dabeetana iyaga dee case buu ku cadiyo waa la hayaa dadkii ay u sheegeen iyo markhaatiyadii waa la hayaa laakiin habaar qaba isaga waxa la yidhaahdaa background-ka meel dambe ayuu wax ka soo sheeg-sheegay markaasi case-ku isaga kuma cadaanin culimada badh baa yidhaahda culimada badh kale waxay yidhaahdaan maye isaga dee quraan baa ku soo arooray in alladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtaanan mubin yaani quraan baa soo arooray inuu cadaab leeyahay marka isaga waxaa la tilmaamayaa xadku qofku haduu dambi galo oo xad lagu qaado waa kafaara siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dambiga aakhira ka dhacaya markaa dambi dhaaf bay u tahay isaga waxaan lala rabin bay leeyihin in dambi dhaaf isaga ilaahay baa sheegay inuu cadaab aliima leeyahay xagga kalunba loo biirinayo isagu kiisii dhankana aakhiru ku wada qaadanaya oo kafaara inuu helo ayaan isagu xaq u lahayn baa la leeyahay culamada badna saasay ku tilmaamaan an xadiis daciif ah riwaayo daciif ah soo aroray ilaahay xadul qadfiga isagana waa lagu qaaday laakiin waxba kama saxin waxa aad u inaa waxba lagu samaynin nimanka munaafiqiinta waxa kaloo ka cad dhibtan iyo warkan ay geysteen sida isugu dirayeen markasta mujtamaca islaamiga iyo say isugu dayeen qabaailkan muslimiinta inay iska horkeenaan iyo iyagoo saxaabaha waxan qabiilka la yidhaahay inuu khatar yahay sida marar badan ay xaaladu khatar u gaadhay in la isku baxsado haddaan nabigu calayhi salaatu wasalaam dhex joogin
oo kala qabanaynin oo kala celinaynin oo kala joojinaynin, iyo inuu nabigu baray calayhi salaatu wasalaam in unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma, abu nabigu u gargaar walaalka hadduu dhaalimiyo yahay hadduu madluum yahayba. Laakiin bergii hore jaahiliyadu ugaa dhanantay dhaadaan bay si u sharxi jireen, nabigu sidiisi ka gadisan buu sharxay. Garanay bayna ilaahay rasuulkiisa iyo walaalkay hadii la dulmiyay saar ugu gargaaraye, isagu hadduu dhaalimiyay saar ugu gargaara. Dulmiga ka qaba buu nabigu yidhi kaasaa gargaar u ah. Walaalka markuu wax dulmayaa tidhaa war joogso, markaasaad badbaadisay waad khayr u horkacday. Ee walaalka u gargaar labada jeerba, hadduu gardaran yahayna qabo, hadii laga gardaran yahayna entostos oo ka jooji xumaha uu wado labada jeerba. Waxaa kale oo nusuusta ka muuqata qofku hadduu ilaahay u sabro oo sabr dhaba u sabro oo ilaahay u tala saarto in ilaahay beri yeelayo, sidaa caaishaba inta laysugu wada tegay ilaahay subxaana wa tacaala uu beri yeelay. Waxa kale oo qadiyadatan ama ghazwadan aynu odhan karnaabaa ka ratibmay, wuxuu guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii la odhan jiray Juwayriya bintul Xaarits ibn Abi Darar. Juwayriya waxay ka mid ahayd dadkii lasoo qafaashay, lasoo qabsaday ghazwadatan ghazwatu bani Mustalif, waxaana dhalay odaygii Kaaba qabiilka u ahaa reerkan oo dhan. Al Xaarits ibn Abi Darar odayga la yidhaahdo ayaa qabsaday. Ghanimadii muslimiintu markay qaybsadeen sabiyagu, sabiyagu waa caruurtii iyo dumarkii iyo wixii la qaybsanayay addoomaa laga dhigayay. Markii la qaybsaday, Thaabit ibn Qays ibn Shamas saxaabigii la odhan jiray baa qayb u helay gabadhatan. Dabeetana sahmigiisii markay kusoo dhacday, mukaataba bay la gashay. Waan sxoreynayaa adduun baan bixinayaa ayay sii daaba jiri waayahay buu yidhi. Wuu sii daayay markaa adduunka intaa lag inay isku furato, dabeetana ay xoriyadeeda qaadato. Waxay u timi markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo la ka codsanaysa, waxay sheegtay tolkeed caynka ku dhex ahayd iyo reerkaba odaygii ka dhaqaaqay inuu dhalay, imikana inay qafaalad tahay oo dee addoonnimo ku jirto, inuu caawiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam oo adduunka ka bixiyo ayay ugu timi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuu ka bixiyey, adduunkii buu ka bixiyey. Thaabit ibnu Qays ibnu Shamas ayaa adduunkiina la siiyey oo qaatay. Wuxuu nakaa nabigu calayhi salaatu wasalaam soo bandhigay inuu guursado, way aqbashay. Wuu guursaday markaa gabadhii wixii laga rabayna wuu ka bixiyey. Juwayriya waa ummahaatul mu'miniinka ka mid tahay, wuu guursaday. Markuu guursadayna saxaabadii waxay yidhaahdeen kale, dee ma xididkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baynu addoonsan karaynaa? Gaalay ahaa in la soo qabto, dee goob dagaal lagu soo qabto xaq baa lagu lahaa. Laakiin waxay ka xishoodeen nabiga, dee seediyadii iyo dumaashiyadii iyo kooxdan nabiga xididkiisii calayhi salaatu wasalaam inay addoonsadaan bay ka xishoodeen. Dabeetana intii kale iyana yidhaahdeenana waan xoraynay iska taga, waa sii wada daayeen. Waa tay caaisha lahayd maana rag bay tidhi, fama kaanat imra'atun acdamu calaa qowmiha barakatan minha, ma jirin bay tidhi gabadh ka baraka badan Juwayriya tolkeed uga baraka badan 100 qof oo reerkoodii ka mid ah loo sii daayay. Mi'atu ahlu bayt, 100 reer oo dadkii la soo qabtay ka mid ah ayaa lagu sii daayay iyada sababteedii. Waxaa la yidhaahdaa Al-Xaarits ibn Abi Darar oo odaygii iyada dhalay mar dambe magaalada yimi, isagu kuma jirin dadkii la soo qabtay, uu baxsaday ayuu yimi isagoo ka codsanaya, bay riwaayadka qaarkood sugayaan maraasiil sanad saxiixa laakiin mursala, isagoo nabiga ka codsanaya inuu inantiisa u sii daayo. Dabeetana wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyadaan doorasiinayna, hadday iyadu doonayso inay sii daayo sii daynaya, hadday rabto inay la joogtana waa joogaysa. Waa la doorasiiyey, waxay dooratay inay nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogto. Kadib ayuu odagi inay iska islaamay. Al-Xaarits ibn Abi Darar ayaa islaamay, tolkiina islaamkiiba ugu yeedho wuu islaamay. Dabeetana isagaaba tolkii sadaqada iyo zakaatka ka ururin jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu cid u soo diray ayuu soo diran jiray. Gabadhan guursigu nabigu guursaday wuxuu xoojiyey xidhiidhkii qabiilkan iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dhexaynayay. Reerka kana xoreyntii loo xoreeyey, dadkii laga qabsaday iyo wixii oo dhan loo sii daayay, waxay noqotay nooc min mu'allafati quluubihim, bay noqdeen wax islaamka u soo dhaweeya. Waayo inta laga xoog batay oo la jabiyo oo waxoodii laga qabsaday ayaa haddana mujarad la wada xoreeyey iyagoo iyagu dhib geystay. Taasi waxay noqotay baa la yidhaahaa reerkan inuu dib u islaamo oo islaamka uu qaato oo jihaadka uu ka qayb galo, oo reer runtii islaamka aada u xoogaya uun ka mid noqdo.
ninkan sababtiisuna markii dambe waa nusuustan dambe suuratu xujuraat ku jirtaana waa ninkii ku soo degtay sababtiisa al-Harith ibn Abi Dharar waxa la yidhaahdaa